qodobka xigaay waxa weey khudbada ciida dhageysigeeda ma waajib baa inaan dhageysano haddaan salaadii tukanno mise waa iska tagi karnaa waa iska tagi kartaan nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi markuu salaada dhameeyey kadib waa khudbaynaynaa dadku yidhi man axaba an yajlisa lilkhudbati falyajlis ninkii jecel inuu khudbada fadhiisto oo dhageysto una fadhiiso oo dhageyso ninkii raba inuu iska tago una iska tag buu nabigu sallallahu alayhi wasallam salaada jumcada khudbada jumcada oo kale maaha khudbada jumcada lagama tagi karayda waa laazim waa waajib laakiin tani waajib maaha waa la isaga tagi karaa